الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. داودي هلكن وبرت يوتيوب نحرك وركا قد بدأت كم غل دونتان ورك يجنا هدور ربي كرر لنقد وحقيب كنقن يواسد حال دم مجال عاصمة أح مقدشو كتب مرتجلينتا دجالك السعودية عليه الله صور دافي يا جعنت كوه يل جابيه لجود دجال ما يحلي إلا يشلي sidaas oo kale wararka inta aynu ku gudu jirno qodobada aad ku maqli doontaan waxa qayb ka noqonaya gudoomiyaha amniga iyo siyaasada gobolka Banaadir oo ka guuray guri uu ka deegaansanayo nawaaxiga eraborka Muqdisho kadib cabsi soo wajahday midowga musharaxiinta waxa aysan ku qancin hadalka ka soo baxay ra'iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya waxa ayna ku tilmaameen hadalkaasi in uu ahaa war qoraal ah oo loo soo aqriyay in uu saxaafadda markaasi la horyimid shacabka Muqdisho ayaa wali wax ay ka qaxayaan qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir gaar ahaan degmooyinka Karaan, Yaqshiid, Hodan iyo Holwadaag ciidamo cusub ayaa wax ay soo gaariyaan magaalada caasimadda ah oo Muqdisho kuwaas oo ah ciidan military ah si ay markaasi gurmad iyo kaab ay ugu noqdaan ciidanka militariga ah ee ka dagaalamaya Muqdisho isla markaana ka soo horjeeday muddo korsiga madaxweynaha muddo xilidkiisu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo taliska guutada shanaad qaybta 27 ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeedna waxa ay sheegeen in ay diyaar u yihiin in ay difaacaan sida ay hadalku u dhigeen sharafka iyo karaamada dalkooda isla markaana aysan doonaynin wax la yiraahdo muddo kororsi. Daawadayaal, intaasi waxay noqonayaan qaar ka mid ah qodobadii ugu door koroona warkayaga. Halkan waa nuxurka wararka, hadaba ku soo dhawaada qodobada oo inta ka faahfaahsan. Daawada, haddii aad ku cusub tahay barta YouTube ee nuxurka wararka, waxaynu si naxariis leh kaaga codsanaynaa in subscribe aad noo saarto isla markaana gambaleelka aad furto si mar waliba aad u noqoto daawadaha hela wararka warbixinada iyo xogaga gaarka ah ee markaan mar waliba halkan aan idinku soo gudbino. Ugu horeyn aynu ku bilaawno daawada waa sidee xaaladda magaalada caasimadda ah ee Muqdisho kadib martigelin saacadihii la soo dhaafay ay martigelinaysay dagaalo u dhaxeeya ciidanka soo horjeeda muddo korsiga madaxweynaha muddo xilidkiisu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo sidaas oo kale ciidan daacad u ah madaxweyne Farmaajo magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ayaa haatan xaaladeedu waxa ay tahay mid degan isla markaana wali laga dareemayo saansaantii iyo gulufkii colaadeed ee saacadihii la soo dhaafay ilaa iyo shalay ilaa iyo xalay halkaasii dagaaladii ka dhacayay. Sidaas oo kale waxaa la arkayaa qaar ka mid ah fariisimihii ciidanku ay ku dagaalamayeen iyagoo markaasi dhigtay saanad iyo sidaas oo kale gaashaan ay markaasi kaga hortagayaan hadba weerarada markaasi isku soo qaadayaan. Magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa shalay ilaa iyo xalay ka dhacayay iska hor imaadyo humaysan oo u dhaxeeya ciidamada dowladda iyo ciidamo kale oo ka soo horjeeda maamulka madaxweynaha muddo xilidkiisu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo oo dhawaan golaha shacabka muddo kordhin ay u sameeyeen tan iyo wixii ka dambeeyay 12kii Abriil kadib markii madaxweynaha muddo xilidkiisu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay sheegeen baarlamaanka Soomaaliya in ay markaasi u sameeyeen muddo kordhin ayaa waxaa soo baxay siyaasado isdiidan iyo khilaafyo markaasi u dhexeeya qaar ka mid ah musharaxiinta u taagan qabashada xilka madaxtinimo ee Soomaaliya iyo madaxweynaha muddo xilidkiisu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Arintaasi ayaa kadib waxa ay dhalisay in dagaalo toos ah magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay markaasi ka dhacaan iyadoona markaasi siyaasiyiinta waxgaradka iyo sidaas oo kale culimaadiinka Soomaaliyeed ay la yaab la noqotay in ayadoo lagu gudu jiro 2021 ay magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ay noqoto furmo dagaal gaar ahaan goobihii istaraatiijiga ahaa ay markaasi ka dhacayaan dagaalo isla markaana u dhaxeeya ciidamo ka soo horjeeda dowladda iyo kuwa daacad u ah madaxweynaha muddo xilidkiisu dhamaaday ee Farmaajo. Goobaha dagaalada ay ka dhaceen ayaa waxaa ka mid ah aagga Mirnaayada, xaafadda Taleex, qayb ka mid ah wadada Makka Al-Mukarrama, waxaana jira khasaare, dhimasho iyo dhaawac oo ka dhashay labadii ciidan ee halkaas isku dagaalamay iyadoona weli si rasmi ah mid waliba oo ka mid ah ciidankaasi aysan u soo bandhigin khasaaraha ka dhashay. Xaaladda goobihii lagu dagaalamay ayaa ah maanta mid degan
waxaana si teltel ah u socdo dadyow ah markaasii aad u fara badneen iyadoo lagu arkay goobahi xalay ilaa iyo shalay lagu dagaalamay goobaha ay dagaaladu markaasii ka dhaceen ayaa waxa kala jooga ciidan gaar u ah isla markaana taabacsan madaxweynaha muddo xileedkiisu dhamaaday ee maxamed abdullahi farmaaje iyo sidaas oo kale ciidan gaar ah oo military ah isla markaana taabacsan midowga musharaxiinta aaga mirinaayo halka uu degan yahay madaxweynaha muddo xileedkiisu dhamaaday aaga mirinaayo halka uu degan yahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxaa lagu arkayaa ciidan aad u fara badan oo military ah isla markaana halkaas soo gaarayo sidaas oo kale ciidanka ayaa waxa ay dhigteen halkaas difaac xoogan waxayna sheegeen in markaas ay mar waliba diyaar u yihiin weerarkii kaga yimaada sida ay hadalku u dhigeen dhanka ciidanka taabacsan madaxweynaha muddo xileedkiisu dhamaaday ee Farmaajo sidaas oo kale taliska guutada shanaad qaybta 12aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka gaar ahaan guutada shanaad ay u diyaarsan yihiin gudashada waajibkooda qaran ee saaran taliyaha guutada shanaad qaybta 12aad ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Colonel Maxamuud Xasan Ibraahin Baakaay oo warbaahinta shir jiraad u qabtay ayaa waxa uu sheegay in ciidanka markaasii ay qayb ka ahaayeen ciidankooda ciidankii ka dagaalamaya magaalada caasimadda ah ee Muqdisho sidaas oo kale waxa uu tilmaamay in mar waliba ay tahay waajib saaran ciidanka in dalkooda ay difaacaan isla markaana ay waajib ku tahay wax waliba oo markaasii ka hor imaanaya dastuurka inay waajib ku tahay in ay ilaaliyaan ciidan wata gaadiid dagaal geesta kalena ciidan wata gaadiid dagaal oo ka soo baxay degmada Raagacele ee gobolka Shabeellada Dhexe ayaa maanta waxay soo gaarin magaalada caasimadda ah ee Muqdisho ciidankan ayaa waxaa la sheegayaa inay ku biirayaan isla markaana ay qayb ka noqonayaan ciidanka ka dagaalamaya waqooyiga magaalada caasimadda ah ee Muqdisho si gaar ah ciidankan ayaa waxay fariisin uga dhigteen aaga deegaanka Mirinaayo halka uu ku sugan yahay madaxweynihii hore ee Xasan Sheekh Maxamuud waxayna sheegeen in ciidankani ay markaasii diyaar u yihiin in ay difaacaan wax waliba oo ku aadan dhanka madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud waxa ayna tilmaameen in mar waliba ay diyaar u yihiin difaacida sidaas oo kale qaar ka mid ah degmooyinka magaalada caasimadda ah ee Muqdisho waxaa haatan laga soo sheegayaa in qaar ka mid ah dadkii halkaas ku dhaqanay ay isaga barakacayaan iyagoo wali ka cabsi qaba isla markaana ka baqdin qaba in mar kale ay dhacaan siyaasadaha isdiidan dagaal dhexdooda ka dhasho waxaana degmooyinka ay dadkii deganaay isaga barakacayn qayb ka ah qaar ka mid ah qaybo ka mid ah degmada Kaaraan gaar ahaan aaga Mirinaayo iyo sidaas oo kale ee xaafado dhowr ah oo dhaca degmada Kaaraan gabi ahaan qaar ka mid ah shacabkii ku dhaqanaa ayaa halkaas isaga guuray waxa ayna qaar ka mid ah oo la hadalnay inoo sheegeen in ay ka baqdin qabaan in halkaasii mar kale uu dagaal ka qarxo iyadoona wali la dareemayo hub aruursi markaas u dhaxeeya labada dhinac ee siyaasadooda ay isdiidan tahay sidaas oo kalena waxay sheegeen ayna tibaxeen in ay baqdin qabaan isla markaana ay mar kale ka cabsin qabaan in dagaal uu ka dhaco degmooyinka sidaas oo kale qaxa uu ka jira maanta waxaa qayb ka ah qaybo ka mid ah degmada Hodan iyo Hanwadaag gaar ahaan xaafadda Taleex iyo aagii markaasii uu degay ee musharax madaxweyne Cabdiraxmaan Cabdishakuur Warsame wararka aynu helayna ayaa waxa ay sheegayaan in qaar ka mid ah shacabkii halkaas ku dhaqanaa ay markaas isaga guureen sidaas oo kale wadada istaraatiijiga ah ee Makka Al Mukarrama guud ahaan ganacsiga halkaas iyo isku socodka gaadiidka ayaa waxa uu noqday mid maanta hakad galay isla markaana aan shaqeynin kadib dagaalo xoogan oo habeenimadii xalay ahaa halkaas ka dhacay isla markaana u dhaxeeyay ciidan markaas uu hoggaaminayo taliyihii hore ee ciidanka Danab Ismaaciil iyo sidaas oo kale ciidan uu markaas horkacayo gudoomiyaha degmada Daynile Jacfar oo isku dhinac ah iyo ciidanka booliska gaarka ah ee Harabcad iyo ciidanka Gorgor oo markaas ka amar qaato madaxweynaha muddo xileedkiisu dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaaje daawadayaal intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah xaaladda siyaasadeed ee maanta ka jirta magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo hadba waxyaabaha ay tilmaamayaan siyaasadaha isdiidan ee markaasi Muqdisho ka taagan ugu dambeynna waxaa goor dhaweed shir jaraa'id markaasi yeeshay qaar ka mid ah midowga musharaxiinta iyo sidaas oo kale beesha caalamka gaar ahaan C6 Plaza waxaa goor dhaweed shir xasaasi ah u furmay midowga musharaxiinta mucaaradka iyo beesha caalamka
C6 Plaza oo ka wada hadlay xiisadda dagaal ee ka tagan magaalada caasimadda ah ee Muqdisho iyo sida markaasii xal looga gaari karo xaaladda siyaasadeed. Xubnaha ka dhow ee xerada xilana ee caasimo ayaa waxay sheegeen in shirkani uu ahaa dhanka aaladda fogaan arka ee Sunga, isla markaana ay yeelanayeen midowga musharaxiinta iyo C6 Plaza waxayna ka wada hadlayeen xaaladda siyaasadeed ee cakiran ee markaasi ka taagan Muqdisho iyo sidii xal waara looga heli lahaa siyaasadda. Wakiilada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay xalane ayaa dadaal adag ugu jira sidii loo dejin lahaa xiisadda ka taagan Muqdisho, isla markaana markaasi looga hortegi lahaa dagaalada markaasi ka soo cusboonaaday. Waxa ay waanwaan iyo wadahadal ugu jiraan in markaasi ay isku keenaan labada dhinac ee siyaasadoodu ay isdiidan tahay. Midowga musharaxiinta ayaana waxay aad kaga biyadiidsan yihiin waanwaantaasi, waxayna sheegeen in qaar ka mid ah musharaxiinta weerar aan loo meeldayn lagu soo qaaday, isla markaana iska caabin uun keliya ay sameeyeen. Dawdiyaal guud ahaan, warkii oo aad kala socoteen nuxurka wararka waa inaga intaa. Haddaba haddii ay tahay booqashadaadii kugu horreysay, fadlan subscribe noo saar, isla markaana gambaleelka furo si aad u noqoto daawadaha ugu horreeya ee mar waliba hela xogaga wararka iyo warbixinada gaarka ah. Halkan idinkugu soo gudbino waad ku mahadsantahay la socodka la jaanqaadka warkayga.